wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland ayaa maanta berbere ka daafurtay kulan lagaga hadlayo sidii loo maarayn lahaa loogana faa'iideysan lahaa qashinka. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdikariin Aadan Cadde, guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi, xogayaha maamulka dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali, iyo ku-xigeenka meeyarka degmada Berbere Nuur Cadde. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay isduwayaasha qaar ka mid ah isduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa kulankaasi looga faa'iideysanayo qashinka ama lagu maaraynayo ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdikariin Aadan Cadde, oo isagu si qoto dheer u faahfaahiyey kulankaasi. Maaraynta qashinka, siyaasadda maaraynta qashinka ee heer qaran, waxaanu ka hadlaynaa waa qashin. Markaynu qashin ka hadlayno, wasaaradda diinta iyo ooqaafta iyo culimada ayaa ka hadli doona doorka nadaafadda iyo qashin iska hagaajinta ee diinta islaamku ka taagan tahay, oo runtii deelaaf dhabar nolosheena u ah. Wasaaradda caafimaadka iyo isduwayaasha iyo isduwayaheeda iyo saraakiisha ayaa ka hadli doona waxa sayniska casriga iyo nolosha casriga ee ka leedahay iyo dhakhtarnimadu. Marka labada la isu geeyo, waxaanu fahmaynaa qashinku inuu khatar ku yahay nolosha bini'aadamka. Waxa kale laakiin oo doonaynaa in halkan aynu ka xusno, inagu maanta qashin baynu la ligdamaynaa, waynu ururinaa, waa la guraa, dabeetana gud baa la geeyaa, waa la gubaa, dowlada kalena waa la kala iibsadaa qashinka, oo waxa weeyaan isagaa lacag ah. Marka halkan ku socona waxa weeyaan, haddii aynaan siyaasad qaran oo qeexan oo ballaaran ka lahayn sida loo maamulay ama loo maaraynayo, dee weligeed baynu gubayn, iyadoo dowladaha hoose ee dalka oo dhan si fiican u shaqaynayaan. Magaalada Berbere waa magaalada keliya, baan u malaynayaa, ee 7 cishaba qashinka laga qaado xaafadaha iyo meheradaha. Marka waxay iskaaya tustay in dowladda hoose, madaxdeeda iyo halwadeenadeeda iyo dadweynaha reer Berbera ay uga furfuran yihiin maaraynta qashinka gobolada iyo degmooyinka kale, oo uga xog badan yihiin. Labada sababood baa culayska badan keenay in Berbera la yimaado. Waxaan inteenoo dhamaan isugu nimi, waxaanu ahay daneeyayaashii qashinka intaan halkan joogta, waa intii wax ka oran lahayd haddii inuu cid wax ka oranayso sida qashinka loo maaraynayo ama loo maamulayo. Waa run, waxaa hawsha isku dubaridaya khubaro u aqoon leh oo gacanta ku haysa, laakiin khubarada iyo aqoonyahanadu xog bay ku shaqeeyaan. Ciday xogta ka heliyana waa intayna halkan joogta. Waxaan rajaynaynaa in participation-keenna ama ka qaybgalkeenna labada cishe ee soo socday maanta iyo berito ay noqoto ka qaybgal buuxa oo dhammaystiran, oo waxa weeyaan hay-ad kasta ama wasaarad kasta ama cid kasta halkan joogta ay si buuxda uga qayb qaadato. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, ku-xigeenka meeyarka degmada Berbere, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey qorshahan lagu maaraynayo qashinka. Workshopkan ama kulankan wadatashiga ah ee lagu dejinayo siyaasadda maaraynta qashinka magaalada waa mid ahmiyaddiisa leh oo taabanaya nolosha bini'aadamka. Bini'aadamku maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu ku sii siqayaa nihaayadii caalamka. Waxaanu laasanayaa mawaaridii dabiiciga ahayd ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhigay adduunka uu dhigay. Marka taa laga yimaado cunsurka bini'aadamku, marka la eego waa takhriib, ama inuu wixii dabiiciga ahaa dabiicigii ka bedelo oo muxuu ahaa isbeddel uu ku sameeyo, taasoo sababaysa muxuu ahaayey in cimiladii deegaankiisii muxuu ahaayey uu bedelmo. Markaas si aynu usii riiq dheeraano nolosha deegaanka iyo balaanad kanaynu saaranahayna ay usii muxuu ahaayey dheeraato, in aynu samayno ku talagal aynu kaga sii gaashaamanayno nihaayadii nagu soo degdegaysay inaynu sii yaro fidino. Anagu ka dowlad hoose ahaan, anagu ugu mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada workshopkan ay soo diyaarisay, isla markaana ay noo guriya keentay. Waxaanu noqonaynaa kuwa ugu horreeya ka faa'iideysta. Ka soo qaybgalayaashana waxaan ku boorinayaa dowladda hoose ugu muhiimsan tahay inaan ka faa'iideysano isla markaana aan dabaqno. Runtii qashinku sidaynu ognahay adduunyada waa laga faa'iideystaa, halka innaga uu dhibi nagu hayo iyo fayo dhowr xumo adduunyada kalena waa laga faa'iideystaa. Fishinkeenna iyo aragtideenna waxa weeyaan in qashinka maanta dhibka inagu haya fayo xumada inagu haya bili xumada inagu haya sidii aan uga faa'iideysan lahayn oo bal aynu maaragtay ugu bedelan lahayn wax inaanfaca. Kulankeenna maanta intaasoo aqoonyahan iyo intaasoo laamooda dowladda ka mida ay isugu yimaadeen, muhiimaddiisa ayay leedahay waxaynu dejinaynaa ee laga wada hadlayaa ee halkaa lagu lafaguri doonaa. Labada cishe ee uu socdo haddii la haydhaa, waxaa la doonayaa inaad u dhabaaragtaan, inaad maskaxdiinana toojisaan. Siyaasadda maanta halkaa laga sheegay
ujeedada kulankeenu yahay ee lagu dejinayo siyaasadda lagu maamul lahaa qashinka ayaa la doonayaa inay maxsuul fiican ka soo baxo hadii la hayraa iyadoo la iskaashanayo oo nin walba eegayo wixii uu xog hayo qashinku wuxuu yahay runtii waxyaabaha bulshada dhibaatada badan ku haya marka uu qoyan yahay iyo marka uu qalalan yahayna wuu kala dhibaato fara badan yahay oo markuu qoyan yahay baa dhibaato badan qashinka guud ahaanna waxaa la doonayaa inaan dee siyaasad ka yeelano oo la garxo haya ee laysku maguuriyo haddaba taa maanta aa u fadhidaan waa mid muhiima maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed